السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقالك وحن قصو قادنا الناس دحنتم وهدي لجو كوريا نينكم أما حلقة كوريتاك وكتشرا واستعماله سيشوكتا إن يكوك أنتم إن هرمون كرغاني مادو وضعيفو وهرمون كاسوالي جيبو كويرال سيكاستو حتى هدى وتمركا وين هذا وسبب لما تيو هلو ونفق بضانو هلو وهرمون كيلا ساسو كعيا هدى راي هادو يفكتك رئيسو تكوبان وبريس كم لغو دارو ماركا لبير عيون بيستيسايدس كا أنتي فنجل كا يو فرتلايزرز كا بريس كا ماركا لبير عيون وحال لغو سمايا داوي أما سبستنسيس أو كيميكال عيا لغو سمايا سيدا كوا بيستيسايدس كا لايدا هدو إيه لغاكتلو حشرات كا عيايان كا يو سنتا لغاكتلو sidoo kale bariiska waxa loo isticmaalaa iyadana substances kale oo la yiraahdo anti fungus ama anti fungal oo lagaga dilo funguska bariiska ku abuurmaya ee koritaankiisa carqaladeynaya waxa kale oo iyadana loo isticmaalaa chemicals kale oo la yiraahdo fertilizers bariiska inta badan waa la dhoofiyaa oo adduunku aad buu isticmaalaa markaas waxa lagu daraa substances ama walxo soo dadajinaya bixitaankiisa isla markaana sameynaya in bariis badani beermo oo bariis fara badan la beero maadaama oo laga ganacsanayo si bariis badan loo helo waa in walaxda fertilizer iska la yiraahdo lagu buufiyo oo loo isticmaalo beerihii bariiska haddaba bariiska qaabka lagu soo gooyo waxa ka dhamaada nafaqada taasina waxay keentaa bariis bila nafaqa inuu qofkii cuno bariiska bila nafaqada ee markaas walxaha kala duwan lagu soo buufiyay ee loo isticmaalay xilligii la soo jarayay nafaqadii uu bariisku helayay ayaa hoos u dhacda marka hadii lagu canqariyo oo lagu abaabiyo bariiska noocaas ragga gaar ahaan markuu yar yahay ninku aad loo siiyo iyadoo waxyaabo kale oo nafaqaana bariiskii aan lagaga daray tusaale ahaan innaka imika dhaqankeenu waa baadiye dadka tusaale ahaan baadiyaha ku nool bariiska cad oo kaliya ayaa caano lagu daraa bariiska caddaa oo qura ayuu qofkii ku koraya ayaa caano waxaa laga yaabaa sanawaad fara badan in bariiska cad iyo caanahaas uu wado oo wax kaleba aanu cunin taasoo kale waa halis waxa ay si toos ah u saameyn kartaa in ay hormoonka testosteroneku ninku isagoo yar yahayba uu koro kadibna sidaas hormoonka isagoo deficiency kaga jira weynaado oo sida ay u saameysay raganimadiisii cuntada kale ee ragga haddii lagu canqariyo iyadana dhibaatada u geysataa waxa weeyaan non organic flour waa daqiiqda iyaduna aan dabiiciga ahayn daqiiqda aan dabiiciga ahayn iyadana maxaa looga jeedaa daqiiqda aan dabiiciga ahayn waxa looga jeedaa waa daqiiqda laga dilay jamkin sidoo kalena laga bedelay pride intact labadaas ayaa laga saaray meesha daqiiqda waxa nafaqeeya ciidda ay ku jirto haddii laga dilo jeermiskan ciidda nafaqeynaya haddii la dilo iyaduna waxay noqotaa mid bilaa faa'iida ah oo bilaa nafaqa haddii lagu sameeyo in marka la soo saarayana warshadda lagu shiidayo ay noqoto warshad markaas la warshadeeyo oo la process kareeyo way ka baxdaa inay organic iyo waxa isku bedeshaa mid marka aan dabiici ahayn ama processed food bay noqotaa arintani waxa ay keentaa haddii kuwan laga dilo marka ay daqiiqdu tahay mid organiga oo aan kuwan laga dilin waxa ay awood u leedahay in ay ciidda
أي كبح ذي grains ك دقيقة واحد على قسم يا grains أما واحد على قسم يا باليرها مركان كون على قسم يا دقيقة هدي لجدي لا شيء مك ما شيء مسك هدي لجدي لو عيد نفقدي كسر نوجي معيان أما جيت كي دقيقة على قسم يا عيد كما قادن كرم نفقدي مر هدي أنا دقيق ودقيق نفقيسنا أنا هين وعيد نفقك سوق عادتنا وحد عيام إن مرك حالة داسي أي كوك ينتقف كي مرك واستعماله قبي هم با إن أنا وكهرين وحنا فقع أرنت وقدرني وحويا وصويا ميلك وعنا هل لقصة مايو صويا دام وصويا ميلك قال يراه عنها ليجو وح أي كونفيرت قصة ما يامبا شركم إلى لف الجلان هرمون الذي سكرهان هرمون كا أسترجين كم يهوين ككوبدن أي وح أي كنان إلى رجني ماذا أي رجنا أي كوبديا وح كلاي كنان هرمون كا تستسترون كلا يداهرو رجني ماذا كان جويا إن أي خاصو دكا marka ninka caanahan lagu canqariya ee xilliga uu korayo si joogto ah loo siiya waxa ay ku keentaan markasta oo caanahan ay badiyaan soo saarista la soo saarayo hormoonka leh estrogen inuu yaraado oo uu hoos u dhaco soo saarista la soo saarayo hormoonka leh testosterone taasina marka ninki xilligi uu korayayba waxay ku keentaa laba arimood oo aad u dhib badan in ninkii calaamadihii dumarka uu yeesho codkiisii uu daciifo naasa ay ka soo baxaan xabadkiisii uu yaraado murqihiisii ay yaryaraadaan codkiisii uu markaa cod daciifo noqdo jirkiisii uu jilicsanaado sidoo kale in hormoonkii raganimadu aad dib uga dhaco oo uu horeba u qaangaari waayo oo ay horeba biyo u samaysmi waayaan oo muddo dheer isagoo xataa 20 sano jira ay kaba iman waayaan biyuhu oo uu qaan gaari waayo marka saddexda cunto waa saddex cunto oo si toos ah u saameeyaan raganimada gaar ahaan hormoonka testosterone-ka la yiraahdo ee raganimada qaabilsan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh